arintani runtii waxa ay sababtay maanta in yahuudu ay taagan yihiin qoostii ugu dambeysay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idin salaama ya dhamaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo dunida ay ka joogtaan walaalkeen Cabdullaahi Macal Xuseen wa rajaynayaa anagu caafimaad qabna in Rabbigan uu markale dib inoo kulansiiyay haday fiid ku tahay fiid wanaagsan haday ay ku tahay maalinna maalin wanaagsan ayaan kuleeyahay walaalayaal sida caadada inoo ahayd ba markii hore Nabigeena Cali (saw) aan ku wada salinno markii xigtana muqaalkan hadii uu ku soo gaaro fadlan noo sheer gare like na noo saar si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan si aan si wada jir ugu garab istaagno heelada dadka walaaladeena ee sida baan loogu maadayo sida la socotaan muqaalada u dambeeyay oo aan soo galiyay YouTube-ka sida halkan idin kaga muuqataba ama qoraalka halka idin soo saari doono dagaal adag ayuu YouTube-ku ku jiraa oo xagga arrimaha yahuuda oo laga hadlayo muqaalkii maanta aan soo galiyay labadii ka horeysay mid kamida waa idin ka arkayo oo waa laga saaro calamadaas gududan ayaa la soo saaray qoraalkaasna waa la ii soo qoray laakiin dad Soomaaliyeed inta ay joogaan oo garbahanaga ay taagan yihiin idinka ayaa idinku duuleynaya ha ilaabina inaad garbahanaga istaagtaan isla markaasina aan cadowga hal meel uga soo wada jeesano biidnillaahil kariim walaalayaal sida ala socotaan dagaaladii infantry ee dhulka ahaa dib ayay u bilaabmeen oo macnaha dib ayaa loo soo celiyay kadib markii ay dhamaatay maalmihii xabad joojinta sida ku meel gaarka ahaa loo joojiyay shalay iyo maanta inta hadda muuqaalkan idin duubayo waa laga yaabaa wixii ka dambeeya in la furo laakiin shalay iyo maanta gargaarkii caalamiga ahaa ee xaggan xuduudda Rafax ka soo galayay waa la joojiyay oo waxba dhaqdhaqaaq gaadiid oo gargaar sida ma aanay jirin sida ala socotaan dagaalku runtii gacmaha ayaa la iskula tagay dhibaatooyin badan ayaa loo geystay yahuudda shan askari ayaa yahuuddu qiratay in dagaalkaas infantry-ga ay tooska ah ay kaga dhaawacmeen xisbullaahina waxa ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in ay duqeeyeen mid ka mid ah fariisimihii ugu waaweynaa ee ciidamada yahuuddu ay lahaayeen islamarkaasina xarunta ay duqeeyeen si guud ay dhulka ula jareen alxamdulilah yahuuddu markii dhibaatadaasu ay soo gaartay oo rafaad aad u ba'an runtii loo geystay waxa ay si guud bariga iyo baxriga iyo cirkaba ay uga soo duqeeyeen guud ahaanba magaalada Gaza haddaba dhibaatada intaa la eg ee yahuuddu ay halkaa duqeynta uga wado oo ay sida shakli caam ee sida guud ee ba'an ay ugu duqeynayso deegaanadaas wax kale ma aha maadaama ay jab badan oo loo geystay ay qarinayaan waxa saldhig u ahaa hadalladoodii in ay ka takhalusaan ururkan isdifaaca ee Hamas in meesha ay ka saaraan islamarkaasina ay guud ahaanba Gaza la wada wareegaan taas oo runtii muddaba ay dagaalka iyo dadaalka ay ku jireen una suurta gelila ra-iisul wasaare Netanyahu ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha yahuuddu waxa uu horey u sheegay u cadeeyay haddii aan yoyotan iyo baryo iyo isdhaafsi maxaabiis shacabkanaga nalaga haysto aan ku soo daano waxa ay ka dhigan tahay buu yiri in nalaga adkaaday oo annaga aan isdhiibnay bay ka dhigan tahay soo marka in badan oo ka mid ah saraakiisha yahuudda waxa la weydiinayaa socodinka dhahayay dadkana laga haysto xoog ayaan ku soo furdaaminaynaa maxay tahay yootankan iyo dowladda Qatar iyo Mareykankan waxa ay wadaan iyo wadahadalkan iyo wada xaajoodkan iyo dagaalkan in la joojiyo xabadahan in la joojiyo waxaan aad mar walba asixiisiin maxay tahay soo tuur ra-iisul wasaarihii hore u sheegay in aad ku soo daasan doontaan xoog maxabiis la idin kaga hayo dhammaan arrintaas mas-uuliyiinta yahuudda la weydiiyey waa ay ka wada gaabsadeen oo su-aasha markii la weydiiyeyba meel kale ayay u sii gudbayaan hadda waxaan idin muuqda waa sawaariikh madaafiic ilaa ay xalay lagala dhacayay qaar ka mid ah deegaanada ay yahuuddu degan tahay oo magaalada Tel Aviv ay ugu horeyso waxaan adarkaysaan ee sawir idin muuqdo saan doonada waxba uma soo gudbin karnay waa ogtiin adinkaba waxaan adarkaysaan waa sawaariikhdii maxay ahayto Hamas ay ku tuuraysay deegaanada yahuuddu ay degan yihiin isla markaasina caasimada yahuudda ee Tel Aviv ay ugu horeyso ayaguna marka sida idin muuqato halkan waa idinka arkayo waxa ay sida ugu galeen oo nooca ay ula dhaceen waa madaafiic shalay gelinkii dambe kaliya waxaa la diiwaan geliyay dadka badan 61 qof oo falastiiniyiin oo waxba aan galabsan in macnaha ay dileen ciidamada yahuudda ayagoo markaasi ka soo duqeynaya dhanka cirka iyo dhulka iyo weliba dhanka badda ka soo duqeynaya in ka badan 61 qof waa shalay gelinkii dambe kaliya kuma jirto gelinkii hore
كما جرت هبين هوري كما جرتو مانتو كما جرتو وا شلي كليا مدافع اي كو غراعيين وحا اي كو دلين لحدن اي كو قف او فلسطينيين تردا انك بدنا وا اي كو دعوعمين او مركز دعوعيدودا لغيي اسبيتالادي لغو دبيبايو عافماتكودا ان لغو لتعالي شارو بشارو الاب الهبو او طياله او ولي بشهادة كوالد له تلك مريكن كاللغلي يهي او دماند له ايان ادين هينا ان شاء الله شهادة دي دنواتنا وحانكو دي اشينا معلن ادين اه و الاب الهبو وجيغ هدو قد قدود كالي يهي كفا ايديسو مدمدو هارها كفا ايديسو بشان دحدي دا ديسكونت بقولكي بشان ايطوان لغمشا كينكرو و اجي الدين الاب تنا يدين صو ديار سمانجر سعدي حرسي تلافون كاكو عميل والبو ادونك دعليز اكجوكتيني و ايدن كوكين دونتا الباب كيني الباب الاب تدين صو قرقراعي دونتا بشان دحدي دا شان يطبعون بقل كيو وا ديسكونت سعودو كفا ايديسو وجيغ هارها مدمدوغا تماها ديكاج جوايان كونديشن او باهان تهي سليد او باهان تهي وجيغا اولي هاي ان دراي سكين اوي هاي هدي اد اويل فيس اتهي لغا مشا كنكرو صابون وجيغ لغو داقضو محو هاي او دبيعي اه او كسميسن جيد كدعارتا اه والله هو أو طياله وأنا نوجو إيمانين إن وحلا بلاب إيه ما نجر سعدي حرس اللمبر كذا وكاسا كوع إن شاء الله على بل هو أو طياله أو ذات الشهادة. إن سيدا على صعوتان ولا ليال ماشان وامد كم إذا ديجان هذا سيدا بعن أي مدافع ذا أو جرع ذي يهودو إن حافظنا أبرج وحافظ ديجان أه ورنتي كامباون أهان أسمى سند صدح ميلاده ومال كم إذا بلك أي لسمين أو مركزي وحاسي وكل عركي كل أرضكي وحافظ دي صدح ميلاد قب كم إذا نوعا اي دولكا ولاسمن وانا حنونكا رنتي ايغا هيسا او حنونكا سو غاري وايه حافظهان marka خانينوس حافظان ليرادو وحافظها انت بدن سيدا بان عيدمدا يهودا اي ديباتوينكو اوغا سو غارين وانا ميلها عيدمدا رنتي اي كسو كبن لايهين سو marka ان سيدا ايدين موقتو هدا ميشان او كلي اد باي او غوبتاي مدافيعدي اي كوسو تورين جماهيرتو غوريغا اي كوسو دحين ان وا ميد كميدا حافظها اي يهودو دغنتahay isla markaasina waxay sheegeen mid kamid ee daacadaha yahuuddu ay leedahay in macnaha dad ay ku dhaawacmeen een gurigan meeshana waad inka arkayo waa mid kamid sawaariikhdi ay soo tuureen ururka Hamas isla markaasina ay la beegsanayeen deegaanada yahuuda sida ay qayb kamid u gubeen madaficdan ay ururka Hamas tuurayaan marka la barbar dhigo kuwa yahuuda ay tuurayaan yeesan isla ekaanin oo tan ahaan iyo qiimo ahaan iyo yeesan isla ekaanin laakiin yahuuddu wali waxay aamin lahayn hubkan intan la eeg ee ku soo dhacaya ee abid aanay arag meesha laga keenay iyo dawladda ku lug leh bay wali raadinaysa mana u suurto galeyso madabeel ilaahay subhanahu wa ta'ala wato bay yahuudi rabtaa inay ogaato waa ma jirto een galab kamida ururka Hamas ee iska caabinta een ay isaga caabinayaan yahuuda waxay sheegeen inay madaafiic dhowr ah ku tuureen deegaanada yahuuda taasoo dhibaatooyin runtii ay u geysteen qaar kamida deegaanada yahuuda waxayna yiraahdeen waxaan oga gol lehen madaafiicda qaza aan ka tuurnay oo aan ku tuurnay deegaanada yahuuddu ay degan yihiin waxa ay falcelin u tahay ama jawaab ay u tahay dhibaatooyinka baan ee ciidamada yahuuddu ay ka wadaan deegaanada aan dadka falastiniinta ay degan yihiin isku soo wada duub ah saa horay baa idin kugu sheegay dagaalkan waxaad moodaa sansaantisa in uu hadda iyo koow bilow yahay oo wixii hore iyo kontonkii maalmood ugu horeeyay iyo waxa soo dhan ay yihiin waxba kama soo qaadeen maantana uu dagaalkan oo yahay bilow oo haddeertan la isku soo hub aruursaday marka meeshii isla gaarto ayaa arki doona laakiin markasta anagu waxaan rajaynaynaa dadka masaakiinta ah ee madaficda kala gooska aan lahayn ee aan loo kala abayelin ee sida bilaashka lagu laanayo rabbiga waxaan u weydiinaynaa in uu ka dulqaado isla markaasina dagaalka uu ka qaboojiyo biidnaahil kariim dadkan waa dad lagu soo weeraray guriyahooda waxa lagu soo weeraray deegaanadooda waxaa la doonayaa deegaanadooda in laga qaxiyo waxaa la doonayaa deegaanadooda in dad kale oo yahuud ah lagu abuuro taasna aqliga saliimka ah ayaa diidaya maanta aniga guriga aan deganahay hadii lagu soo gargaraaco oo la yiraahdo ka bax caruurtaada ka qaado sida uu yahayna qoys kale loo soo dajiyo ma aqbali kari sidaas oo kale ayay yihiin insha Allah ta'ala nasriga ilaahay baa la jira ducadanada la jirta waana la garab taaganahay kana daali meeno gacanta sareysana ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga rajaynaynaa inu ayaga siiyo biidin lahayl kariim insha Allah ta'ala nasriga ilaahay baa la jira ducadanada la jirta waana la garab taaganahay kana daali meeno gacanta sareysana ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga rajaynaynaa inu ayaga siiyo biidin lahayl kariim nasriga rabbigan waa soo dhow yahay yahuud meel ma sii jirto aad bay u soo kooban tahay hadda waa is dhiibnayn waa ka xishoonaysa laakiin ayadoo gurguurineysa
ayaan dan warki doonaay ducooyinka aanan ka bixin bidna hal kariim aad baa u mahadsantii walaalayaal inta aan muqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.